سياسي محمد آدم سلطان أو كم إذا سراكيش سرسرة يحسب إذا معارض كان وضني كان صوتي إذا قبل كان أوضل أيامان تامر وورباهين تسجارة وورمي يي وحاوكا هاللي الكاقادستي لغو سمي يي قدومي كحيجان كي كوبات يحسب إذا معارض كان وضني حاجي أبو بكر شينان ديري لغو نبدلي isla xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani kadib markii uu gudoomiyaha xisbigaasi uu soo saaray wareegto ku aadan xilka qaadista Haaji Abubakar Shiina Dheere gudoomiyaha xigeenkii hore ee xisbigaasi Maxamed Aadan Sultan ayaa amurtaasi ganabka ku dhuftay fariinna waxa uu diray gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro isagoona tilmaamay saaka waxaan ka hadlayaa xisbiga aan ka tirsanahay ee wadani gif iyo meel ka dhac aan la dul qaadan karayn in uu sameeyay gudoomiyaha xisbiga gudoomiye awdal baan joogaa anigu maxamed aadan ahaan awdal markaan joogo wax badan baan tabinaynaa waxaan ka tabinaynaa dawladda hadday tahay waliba inta xilka haysan ka tabanin haddaad adiguna noogu biirtay horta waa ayan dar haddaad adiguna ku biirtay waa ayan daro waxaad xilkii ka qaaday gudoomiye ku xigeenkii xisbiga wadani Abibakar oo gobolka awdal ka soo jeeda oo runtii nin karti badan oo hufan oo dadkii codka adiga kuu keenay ee geed walba istaagay ka mid ahaa awdal sideedaba inta gobol ee Soomaaliland gobolku ugu cod badnaa xisbiga wadani kan waxa maysan ahayn guddidiisii fulintii sare xubintii kaliya hayday ku jirtay iyo hoggaanada xisbiga ku jirtay teetaliska haya inaad ka qaado oo ila cajaayib waxa ayaan daraa dhowr teetal baa isku xiga adigu gudoomiye xisbigaa tahay waxa ina adeerkaya xogayaha guud ee xisbiga waxa ina adeerkaya hoggaamiyaha xisbiga waxa ina adeerkaya oo isaguna aan ka durubsanayn gudoomiyaha ku meel gaarka hadii aad gobollo kale u banaynayso kuraasta xisbiga aad siinayso kuwiinna inaad uga kacdaan baahida kareerowda inaad uga kacdaan inaad ka kicisan maheen waxna qabtana maaha kaamana aanan mutaysan maama baa jirta galbeedkayga laga isticmaalo oo halhaysa oo suugaana jirta nin baa nin aad ugu kalsoonaa nin buu ka xigtaysan jiray maamada waxaa la yidhaahdaa caan bay ka tahay awdal iyo salib waxaa la yidhi koogaadii aadan inaad reer ugaas tahay baa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan wixii aan ka hadlaynay waxaad kaga duwanayd kulmiyay ahayd xisbigan waxyaalaha awdal ay ku daneynaysay waxaa ka mid ahaa in gudoomiye ku xigeen ku leeyihiin kuma lahayn kulmiye gudoomiye ku xigeen xisbiga aad la loolamaysay kuma ilaahayn wixii la iibiyey ee codka laguugu keenay bay ka mid ahayd dee maanta haka inaad tiran filaya maanta haka inaad tiran filaya aan wax kale odhan maaye waa ka daryo dhiibi dal ka daryo dhiibi dal Cabdiraxmaan ma garan karayo tallaabooyinka aad qaadaysa ay kuwa xisbiga u hiilinaya maaha gudoomiye uma arkayno kuwa aad xisbiga ku garab joogto waqtigii lagu jiray ololaha iyo marka la istacaydeen iyo la oran jiray qof la fahmi waayey sidaa u shaqaynayo iyo nuulan jirnay waar hebel waa kulmiyaha niqaaban ee xisbigeenna maaha maanta adiga laftaadiibaa gudoomiye u shaqaynaya kulmiyaha niqaaban sidoodii maanaan fahmin lamana cajabin waanu kaa sugaynaa faahfaahin waanu eegaynaa wixii aad ku beddeshay haddii aad Abibakar beddeshay oo aad saluugtay kursiga awdal balaha ma yahayn gobolka awdal iyo salal inuu dhaafo labada gobolba kursi ka dhexeeya ma nihin kuwa meel si kale wax u eegay waa ayaan daro waxaan ka hadlaynay saami inaad nagu garab istaagtaan eegin mucaarad waxaan u nahay inaan wax soo kordhino uma nihin mucaarad inaan wax dhinno oonka maxaafadka leekaan haddaysa adigu kula noqotay waa ayaan daro waa nuux kadiye
تلفزيون كعالم يستار بورما.